jannada waxaa ugu badan ragga iyo fuqaraada waxaana ugu yar dumarka iyo taajiriinta yaa macshar النساء تصدقنا dumarow sadaqada badsada fa innii ra'aytukunna akthara ahla النار naarta dadka ugu badan dumarka waayo dhahay nabiga calayhi salaatu wassalaam marka dumarkii waxay dhaheen falima nakunu akthara ahli النار ya rasuul allah maxaa unahay dadka naarta ugu badan qaala lianna kunna tukthirna allacna lacnadiina badan iyo habaarkiina yani caruurta xitaa way hawaarayaan way kheelnayaan dareenkooda حكما وتكفرنا العشير نمن كانوا ويكجساران لو أحسن الرجل إلى إحدى كنا ننك السي والبهدو إذن وناجيو الدهر كله ولغي سلن ثم إذا رأت منه شيئا واحدا قالت هل وحنا هديك أركتي أسيقو ولغي سن وناجناي وحي ليضهي ما رأيت فيك خير قد ولغا خير لم إيسمين معروف كي دانا يكو إنكري خير لما مليذي ده ولغا خير لم إيسمين أوالنا ولغا ميقلن رقنا وحي جند أقوبذيهين وحوا الصبر صبر كبدن واye noloshaada intaad caafimaad qabtid ee aad talinayso ee aad tabcanayso ee aad socoto ee xoog leedahay ee xanuun ku haynin ee aad nooshahay waa inaad miisaan cabsi iyo rajo ah dhexdooda waa inaad socotaa oo micnaheedu muxuu yahay adigoo ilaahay u tukanaya oo rajo ka qaba jannadiisa dambi dhaafkiisa maqfiradiisa adigoo soomaya adigoo sunnihii tukanaya adigoo zakadii bixinaya adigoo sadaqadii bixinaya adigoo wardinaya adigoo ducaysanaya adoo qaraabadii xiriirinaya adoo waalidkii u baarnimo samaynaya adoo wixii khayr ka shaqaynaya oo aad samaynaysa rajo ilaahay ka qabtay haddana cabsi waa inay kugu jirtaa oo maxay tahay cabsidu armaa ilaahay salaada kaa aqbali waaya armaa dembi kaa dhacay oo aadan ogaynoo alla agtii yaallaa jira armaa ilaahay ku cadaabaa armay khaatimadu kaa xumaataa armaa naar gashaa arma baqdintaas waa inay kugu jirtaa taasi maxay keenaysaa inaadan isu bogin oo aadan isla bixin oo aadan isu qaadan dadka inaad ugu cibaado badan tahay dadka ugu fiican tahay dadka ugu deeqsisan tahay ha isu qaadanin isdhaliil waa lagaa fiican yahay waa lagaa cibaado badan yahay ilaahay waa lagaaga dhow yahay waa lagaa toosan yahay addoon caasiyaa tahay khaladkaagaa badan naftaada u sheega oo isdhaliil taasi waxay keenaysaa toosnaantaadu inay hagaagto shaydaankuna albaaba kaa waaye nabi nuux calayhi salaam baa banka qiyaama la keeni iyo qoomkiisii markaasaa ilaahay ku odhan doonaa qowmu nuux rasuul munaynii imin risaaladayni soo gaadhsiiyey markaasay yidhaahdeen maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir cid khayrka noo bishaaraysa oo naarta nooga digta annaka nooma iman markaasaa ilaahay nebi nuux odhan doonaa aaw risaaladdan ku dhiibay ummaddaada miyaanad gaadhsiin markaasuu leeyahay yaa rabbi risaaladii aniga aad ii dhiibtay ummaddaydu waan gaadhsiiyey oo inaad ummaddaada risaaladda aad gaadhsiisay marag ma u haysataa markhaati haa markhaati waan haystaa waxaa maragii aniga inaan ummadda risaaladda aan gaadhsiiyey ummatu muxamed calayhi salaatu wassalaam nebi maxamed ummaddiisaa markhaati ii ah ummaddii nebi maxamed baa la soo joojin banka qiyaame xagga abuurka markay noqotona ummadda nebi nuux waa ummad nebi rasuul loo soo diro ummaddii ugu horraysay innaka marka layna eegana waxaan nahay ummaddii ummadaha ugu dambaysay sidee markaa ummaddani ummaddii ummadaha ugu horraysay ay maragga ugu buuxini doontaa oo ugu markhaati furi doontaa in risaalad la gaadhsiiyey waa la weyddiinoo la odhan doonaa seed maragga u buuxinaysaan iyakuna waa ummaddii ummadaha ugu horraysay nebi nuuxna nebigii nebiyada ugu horreeyey rasuulkii ugu horreeyey buu ha risaalad loo dhiibo inninkuna inninkaa ummadaha ugu dambeeye ummaddana waxay odhan doontaa nebigii muxamed calayhi salaatu wassalaam aad noo soo dirtay iyo risaaladdaad u soo dhiibtay qur-aankii kariimka ahaa ayaad noogu caddaysay inuu nebi nuux ummaddiisa uu risaaladda uu gaadhsiiyey walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qawmihi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama faakhadahum adduufaanu wahum daalimuun waa ka ilaahay qur-aankiisa noogu sheegay 950 sano ummaddiisa dhex nagaaduu dadka xagga ilaahay ugu yeedhaayay marka nebigeennu calayhi salaatu wassalaam isagana waxaa la soo joojin doonaa banka qiyaame isagoo ummaddiisa ku marag furi doona inuu risaaladda gaadhsiiyey aayaddaa markii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam dushiisa lagu akhriyey way taabatay nebigeenna laanna risaaladiisu waa caalami inta uu adduunyada joogana waa 360 sano keliya 40 sanana waa intii hore weeyaan 23 sanana waa xayaatu risaala weeyaan marka qur'aankaasi waa wacdigii ilaahay afar shay oo adduunyada inta la joogay qofka bini aadanka nolosha ku qaraaraynaysay
ayaa ahlal jannaha maskaxdooda ku soo dhici doona waa afartee waa geeridii waa gabowgii waa baahidii waa bugtaantii afartaabaa maskaxdooda ku soo dhici doonta ma naciimka intan leeg ayaa ilaahayna siiyey markaasay afartaa xasuusanayaan baa la yidhi xagga saraa laga dhawaaqi oo la odhan doonaa yaa ahlaljanna inna lakum an taxyow falaa tamuutuu abada yaa ahlaljanna maanta laga bilaabaa jannadan waxaad ku dhex leedihiin nolol daa'ima dhimasho dambe arki maysaan nicmad joogto ah oo nuqsaan dambe aanan lahayn dhallinyarnimo gabow dambe aan lahayn caafimaad qab xanuun dambe aanan lahayn allah ina siiyo jannadaasaa ilaahay noogu baaqayaa maalin walba nebigeenna moxamed calayhi salaatu wasalaam han garana qadarkiisa oo awlaaddeenna han barno maxabbada nebigeenna ciyaalkeenna han barno oo innakuna maxabbada nebigeenna han baranno oo salligiisa han badinno oo sunnihiisa han qaadanno waad maqlaysaa maanta zamankan dad badan oo muslimiina in yar haddii laga cadhaysiiyo qaar diintii caayaya qaar malaa'igtii caayaya qaar ilaahay abuuriga afka ku taagayaan qaar nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay darajadiisa iyo maaragtaanay ceeb u lahayn bay ku sheegayaan nebigeenna moxamed calayhi salaatu wasalaam han garana qadarkiisa oo awlaaddeenna han barno maxabbada nebigeenna ciyaalkeenna han barno oo innakuna maxabbada nebigeenna han baranno oo salligiisa han badinno oo sunnihiisa han qaadanno waad maqlaysaa maanta zamankan dad badan oo muslimiina in yar haddii laga cadhaysiiyo qaar diintii caayaya qaar malaa'igtii caayaya qaar ilaahay abuuriga afka ku taagayaan qaar nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay darajadiisa iyo maaragtaanay ceeb u lahayn bay ku sheegayaan afar shay oo adduunyada inta la joogay qofka bini aadamka nolosha ku qaraaraynaysay ayaa ahlaljannaha maskaxdooda ku soo dhici doona waa afartee waa geeridii waa gabowgii waa baahidii waa bugtaantii afartaabaa maskaxdooda ku soo dhici doonta ma naciimka intan leeg ayaa ilaahayna siiyey markaasay afartaa xasuusanayaan baa la yidhi xagga saraa laga dhawaaqi oo la odhan doonaa yaa ahlaljanna inna lakum an taxyow falaa tamuutuu abada yaa ahlaljanna maanta laga bilaabaa jannadan waxaad ku dhex leedihiin nolol daa'ima dhimasho dambe arki maysaan nicmad joogto ah oo nuqsaan dambe aanan lahayn dhallinyarnimo gabow dambe aan lahayn caafimaad qab xanuun dambe aanan lahayn allah ina siiyo jannadaasaa ilaahay noogu baaqayaa maalin walba سبيل الدموع سبيل مريح تنهدى يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء الخفي الصريح يسعك الفضاء الرحيب الفسيح سبيل الدموع سبيل مريح تنهدى يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء الخفي الصريح يسعك الفضاء الرحيب الفسيح سبيل الدموع سبيل مريح تنهدى يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء الخفي الصريح يسعك الفضاء الرحيب الفسيح سبيل الدموع سبيل مريح تنهدى يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء الخفي الصريح يسعك الفضاء الرحيب الفسيح سبيل الدموع سبيل مريح تنهدى يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء الخفي الصريح يسعك الفضاء الرحيم
الرحيب الفسيح. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح.